guddiga amniga caasimada gobolka nugaal oo maanta shir deg dega ku yeeshay magaalada garowe caasimada aya puntland ayaa shirkaasi waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha maanka dooriya oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayey deegaanada puntland gaar ahaan garowe sidoo kalena ay dhibaato ku hayeen dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya shacabka deegaanada puntland iyadoo dhibaatooyinka habeenkii ay shacabku dhowr goor ka cawdeen isla markaasina ay u cawdeen laamaha ammaanka isla markaasina ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan dad shacaba oo guryahooda isku iskaga jira dadweynaha garowe ayaa cabasho weyn ka qaba arrintaasi iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayey dad u dhaawacmay xabado aan la garanayn xiliyada habeenkii iyadoo guryahooda ugu tegayaan xabadahaasi isla markaasina loo badinayo in ragga ka galacsada waxyaabaha maanka dooriya ay xilliyada habeenkii isugu soo baxaan gudaha magaalada kadibna ay dhibaato u geystaan dadka shacabkaa ayadoo arrintaasi laga arrinsanayo ayaa wax lasoo saaray qodobo badan oo markaasi looga hadlayo amniga guud ee deegaanada puntland sidoo kalena waxaa la sheegay in markaasi wax laga ka qaban doono dhowr qodob oo ka kooban ayaa lasoo saaray warmurtiyeedkaasi islamarkaasina looga hadlayay sidii amniga loogu xaqiijin lahaa sidoo kalena wax looga qaban ka lahaa waxyaabaha maanka dooriya guddiga amniga ayaa waxa ay sheegeen in la isugu imaanayo shir kale oo deg dega oo arrintaasi looga arrinsanayo nabaddoonnada ayaa shirkan sidoo kale qayb ka ahaa islamarkaasina sheegay in hadda wixii ka dambaysa aan xukuumadda loo raaci doonin haddii ay markaasi waxyeello u geystaan dadka waxyaabaha maanka dooriye ka ganacsada gaar ahaan cabtoyda oo dhibaato ku haya shacabka garawe siciid xasan faarax keyenen wararka puntland wiilkaygiiow hee ii soo tiri cisbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worlen adeega adeega